adoo ku socdo gobolka Isilal ciyaartooda ugu ordi doonta balanta dareenkaagan jecel inay idin wadaagto saaka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Diin Cali Jacaale, kana socda gobolka Isilal. Mataqaana dareenkayga aad iyo aad u fiican yahay, shucuurtayda aad u wanaagsan tahay. Waxaan doonayaa inaan guuleysto insha Allah haddii la ilaaliyo inta horada ka qayb galayba. Saddex horad ma ka qayb galayaa afartan boqol iyo shan kilomitir. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysto oon gobolkayga guul aad u weyn loogu farxaan soo gooyo. kale waxaan ku xigsin doonaa ciyaartooyga kala yeeri doonaa balanta dareenkaaga jecelay iyo magacaaga baa halkii halka ka socotid gobolka ka socotid ee door deesid inaad magacaaga aad ku bilowdo dareenkaaga aad la wadaagtid. Magacaygu waa Cabdirasaaq Umar Cali, waxaana ka socdaa gobolka Badhan. Oonan orday gobolka Badhan waxaan uga qayb galayaa saddexda orod oo ah 800, 1500 iyo 5000. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan Badhan guul u soo hooyo oo 5000 xitaa ku guuleysto dareenkayga. Waa tahay ciyaartooyga kale ku xiga magacaaga aan jeclay inaad la wadaagtid gobolkaad ka socotid wardi doontid. bismillaahi raxmaani raxiim. Ama magaca Yuusuf Yuusuf kana socdaa gobolka Badhan. waxaan uga qayb galayaa saddex horas labada orod ah afartan boqol ilaa siddeed boqol. Markaa waxaan rajeynayaa inaan guul fiican ka soo weyn karo insha Allah. bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaagu yahay Jaajitiin Daahir oo ordaya gobolka Isilal, una ordi doona laba orod. Labadaas orod oo kale ah, labada orod oo horeeya 100 iyo 200. Waxaan rajeynayaa inuu gobolka Isilal inuu guuleysto. Sida maxaad ahayd aan usoo diyaar galoobay, maisleeyaa inaan gobolkayga aan guul soo hooyo. Bal hadda waxaad ka warantaa sidaad isku soo qaban qaabiseen iyo rajadeeda ka qabtaan inay kaalmo hore ku guuleysataan dhinaca orodka. Horta rajadeedu aad u weyn tahay. Anagoo maxaad ahay si fiican u soo calamiteenay, waxaan ku hanweynayaa inaan ku guuleysano maxaad ahay tartan kasta, gaar ahaan waa tahay dareenkaagan jecelay inaad la wadaagtid iyo kolleyn gobolkaad ka socotid inaad ku bilowdo dareenkaaga aad la wadaagtaan doonayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan maanta aan joogaa magaalada Hargeysa oo ah 27-kii bishii October 2016. waxaa maanta ka furmayay ciyaarihii gobollada Somaliland oo ay isugu jiraan kubaddii futbaolkii iyo orodadii. Marka anigu waxaan ka mid ahay ciyaaraha fudud ee orodada. waxaan u ordayaa gobolka Saaxil, kaasoo waxaan ordayaa 100 mitir iyo 200. waxaan isleeyahay rajo weyn ayaad u soo hoynaysaa gobolkaaga. waxaan ka mid ahaa orodyahanadii sanadkii 2013-kii ku jiray orodada Somaliland. waxaan qaaday 200 mitir. iminkana waxaan isleeyahay si kasii fiican ayaad hamigaagu sarreeyaa oo isleedahay 100 mitir iyo 200. waxaan doonayaa inaan sanadkan guuleysto. aad baan idin salaamayaa. marka ka gobol ahaan sidaad isku soo qaban qaabiseen dhinaca ordada ka qayb galisay gobolku bilihii ugu dambeeyayba waxaa lagu jiray training aan caadi ahayn oo la doonayo in gobolka guul fiican loo soo hooyo. marka waxaan isleenahay adigu waxaad higsanayseen waad helayseen insha Allah. kolay ciyaartooyga kalaan ku xigsin doonaa ismaan ku soo dhawaada dareenkaagan jecelay inaad magacaaga iyo aad ku bilowdid iyo gobolkaada ka socotidba. maanta ciyaarihii way furmayaan. aad baan ugu faraxsanahay inaan ciyaaraha murada hadal. waxaan taageersanahay inuu kasta sanadkii hore ayaan ka qayb galay ahaa. waxaan aad u taageersanahay gobolka hadal inuu guulo fara badan ka soo hoyi doono insha Allah tacaala. marka waxaan rajeynaynaa guul baan markasta rajeynaynaa insha Allah. waa ka waran badada rajeynteeleeg baad ka qabtay inaad kaalmo hore aad ka gashid tartanka orodada ee lagu qabo maanta ciyaara ka furmaya gobolka Murwada Jeex. insha Allah guul weyn baan rajeynaynaa insha Allah. mar kasta guul baan rajeynaynaa wixii qoonay laakiin dadaal baa lagu baahan yahay inaan aad baad mahadsantahay.